xuska maalinta caalamiga ah ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee cagaarshowga ayaa sanad kasta la dhigaa 28-ka Juulaay si loo kordhiyo wacyiga iyo fahamka cudurka halista ah ee cagaarshowga. Maanta oo kalena waxaa diiradda la saaraa dadaallada lagu bixinayo ka hortagga xanuunkan. Isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanis ayaa soo qabanqaabiyey barnaamij bilaasha oo lagu bixinayo tallaalka ka hortagga cudurka cagaarshowga ee nooca B oo loogu talagalay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ka faa'iidaystay barnaamijkan oo socday muddo 7 ku dhawaad 1000 qof. Wiiggan waxaa noo soo dhammaaday oo maanta noogu eg talaalka hepatitiska ama cagaarshowga sida u taqaanaba Soomaalida. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaa inay talaalka qaataan maadaama anaga aan talaalka si free ah ku bixinayna. Doktor Maxamed Xasan Nuur ayaa sheegay in xog ururintii ugu dambeysay ay muujinayso in dadka qaba cudurkan ay ka badan yihiin kuwa laga baaray ama laga daweeyey, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay wacyigelin dheeraada. Saad ogtihiin ama la sheego dadaw caalamka waxaa la yiraahdaa 30 sekin oo adduunka soo marta qofba u dhinta cudurada ay sababaan cagaarshowga biyiga. Haba u badnaatay wadamadan Afrika iyo wadamada Sub-Sahara. Wadankeena Soomaaliya lama hayo daato ama statistics aad yani xilligii burburkii kadib saawid waxaan ku aragnaa isbitaalada bukaanka kala duwan oo qaba cudurka cagaarshowga noocyadiisa kala duwan. Qaatayaasha talaalka ee maanta waxay u tahay markoodii koobaad oo ay fursad u helaan inay iska talaalaan cudurka cagaarshowga, waxaana ay qaateen wadiga koobaad ee talaalka ama doswan. Waxaan ogaaday in ka hortagga uu ka fiican yahay daaweynta, saas awgeed ayaan u imid Somali Sudanis Hospital. Waxaan qaatay talaalka hepatitis B. Waxaa u imaaday inaan ka qaato vaccine-ka oo hepatitis B viruska. Alxamdulillah, maanta waxaan qaatay dooska koowaad si bilaash ah aan ku qaadanay. Agaasimaha caafimaadka isbitaalka Somali Sudanis, Dr. Cabdulqaadir Yuusuf Cabdullaahi, oo ka xog waramay ujeedka barnaamijkan, ayaa sheegay inay ka jawaabayaan culaysyo haysta bulshada ee ku aadan cudurkan oo ku badan wadamada soo koraya, sida warbixinta kala duwan lagu sheegay. Talaalkaas waxa ka faa'iideystay muddo usbuuc ah oo hadda uu soo socday in ku dhow 1000 qof oo ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Mar walba isbitaalka Somali Sudanis waxa uu ka jawaabaa culayska caafimaad ee bulshada maaragtay heesto. Hepatitiskana wuxuu ka mid yahay xanuunada khatarta ah ee bulshada sida sahalka ugu dhex faafi karo. Cudurka cagaarshowga ayaa fara badan ku haya bulshooyinka caalamka, waxaana sanad walba u dhinta sida lagu muujiyey xogo kala duwan malaayiin qof oo inta badani ku nool dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika, koonfur bari Aasiya, Latin America. Waxaana uu qorshuhu yahay in cudurkan laga ciribtiro adduunka ugu dambeyn sanadka 2030. Cabdiweli Bilow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.